dhulbaanta weligii horaan u sheegay lama gumaysan weligood gacanta laguma qaban dhulbaanta maygagle iyo qorilugu cashuur lagu kala qaadi kari maayo oog iyo gumaysa cashuur lagu kala qaadi kari maayo gaabada qaybin maayo qaarna magac kale la siin maayo qaarna somalilan la siin maayo cali khaliif baa ku dhintay isagoo dul taagan somalilan laakiin ay wax seegeen cidda wax seegeen maanta ee farta lagu fiiqi karaa waa ay xuduudda ingiriisku dhigay dhulbaanta leh oo degaano ah dhulbaantana gudoomiyuhu ma tashan cabdirasaaq khaliif ma tashan waxaa laga eegayay maanta 4 sano ninka saddexaad baa dalka u taliya dhulbaanta waxaan ku xisaabsanin waxaa dhimanaya geedka dhimanaya dhagaxa dhimanaya ciidda dhimanaysa caruurta dhimanaysa guriga dhimanaya hasha dhimanaysa neefka ariga dhimanaya looda dhimanaysa faraska dhimanaya biyo mareenka dhimanaya dhaqaalaha tegaya waxoo dhammayn dhulbaanta leeyahay baan ku xisaabsanin eesiilaayo isagana dagaal baabay gacanta la galeen soomaad garan dee musabixna waxba kama qaban cabashadoodii iyo waxsiisigoodii in badan buu isdaba soconayay waxba kama qaban waxaan indhahayga saaray karaad sawdacii ka muuqdo suldaanoo haybadii leh siyaasada aanay waarin sooliya buuhoodla gaadhay waxaan indhahayga saaray barbaar sumacii ku gaadhan sangiixiin firin ku jooga sigaar iyo qaada qoonen siilaya qudhiisu sida ay arrinta ku hagaaglayd kama yeelin siilanya waxaa laga filayay isagu waa la dhashado waa yiqiinay gurigu kula jira waa dabeecad yiqiinoo dhaqanka meesha u warhayay dhulbaantana sida la moodayo ka hanweynaa waa ka hanwenya sida loo haysay seeftu maanta galka mana leega mana eka way ballaadhatay daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysa aan ku soo dhowaada waraysi kooban oo aanu halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula yeelanayno abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Hurre Walawal ku magac dheer oo si weyn u wada garanaysaan ugu horeyn Hurre waa kugu soo dhaweynaya Horyaal TV aad baan ugu soo dhawaanaya Horyaal aad baan idin salaamaya dabcan magaalada Burco aynu joognaa oo kamid ah meelaha colaada ka socota magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool ay si uun dabcan ay saameynta ugu yeelatay horta sidee loo socotaa xaaladda Laascaanood waqtigan ka taagan abwaan waxaan la socdaa masiibo ka dhacday colaad ma waa masiibo haddii colaadu maatada dhaafi weydo oo curyaanka dhaafi weydo oo duqa gaboobay dhaafi weydo oo maaliyadda dhaafi weydo oo dhiska dhaafi weydo oo inaan goliyeedka iyo ninka ragga dhaafi weydo oo madax dhaafi weydo oo ay meel walba gacanta la gasho oo dhaqaalaha burburiso waa guduntiile maaha dee colaad maaha waa guduntiil waa intaasu maanta anugu aqaana sida aad la socoto colaadaasi waxa weeyaan guritirka ah ee aad tilmaantay ayaa waqtigan taagan Laascaanood bay ka taagan tahay arrintaasina waxay ka soo bilaabantay dooda ay qabeen dadka reer Laascaanood bal arrimaha Hurrow markaad isku soo xooriso dhinacyaduna dooday kala qabaan maxaa kaaga baxay doodaha waxa weeyaan dhinacyadu ay kala qabaan labada dhinac xaajadu ma gura fogeyn xaajada magobol isku ganaagoyn xaajadu ma gura fogeyn arrintu waxay ahayd wax ka qabasho waxaa la isku haysto ciddale waa la garanayaa gacanta dhulbaantu maanay ku dambaynaysaa ninba meel kasta ha mar oo weliba ba hala wareejiye Laascaanood dhulbaantaa leh dhulbaantaa Laascaanood leh ma garata siyaasadda la isku haystana dee anugu ma garanayo halkay barida dabada ku hayso anugu galabta cidna eedayn maayo laakiin arrintaasi fiiray lahayd in laga fiirsadaa bay lahayd in dhulka la dhigaa bay lahayd in laga wada hadlaa bay ahayd inaan cid kale taladeeda la maqlin bay lahayd inaan tala dibadeed baasa ku jirta tala dibadeed ayaa ku jirta meesha soomaad garan abwaan dad kalaa ka talinaya dad kale oo aan ahayn dadkii mulkiga lahaa labada dhinacba waa badan yahay dadku waxaan ku talin lahaa waxaa arrintaasi waxaa u ekayd ka fiirsasho in laga fiirsadaa bay ahayd
in waaye loo diraa bay ahayd in wax la qaybsadaa bay ahayd. dadku xaaladda wakhtigan taagan sababo badan iyo asbaabo badan bay u sababaynayaan waxyaabaha salka waa ama gundhiga u ah arrinta laascaanood iyo inay haatan halka gaadho maxay salka ku haysaa arrinta laascaanood ka taagani aragtidaada anigoo si xun u taagnaayo habartoo sinsaarad siqiin iyo anigoo si xun u taagnaa ayaa iskaashaday buuri. arrimahaas iskaashaday ayaa sababay arrimo iskaashaday oo dhan walba ka xumaaday. xaggana ammaani maayo shicib dee dowlad ila dagaalamayso ammaani maayo. si kastaba ahaadee inay dibadda uga baxaan bay ahayd oo ay dhegaystaan oo ay gacanta mariyaan oo ay wax la qaybsadaan. arrintanna waxaa xumeeyey qaybtaa horaa xumayd. qaybta horaa xumayd. dadka arrimahan falanqeeya inta badan waxay sheegayaan in reer sool cabasho muddo dheer ay qabeen oo somalilan oo soo danjirsatay dhismaheeda wax qaybsigeeda awoodaheega waxtarkeeda wadalahaanshaheeda arrimahaas ay dood ka qabeen wixii ka horreeyey arrintan dooddaasi abwaan ma u aragtaa dooddaas inay sax tahay adoo aad baan ugu qeyrsanaa in badan bay cawdeen dee looma soo golo fadhiisan wixii ay soo jeediyeen waxba lagama qaban. ninkii madiirka ahaa ee ugu qaalisanaana wuxuu ku dhintay isagoo ergadaa ku jira ole waxaan somalilan la wada leeyahay anatusa dee waa cali khaliif baa ku dhintay isagoo dul taagan somalilan soomaad garan markaa gees walba wax qabiyo waa ku jirtaa. hurrow laakiin yay wax seegeen cidda wax seegeen maanta ee farta lagu fiiqi karaa waa iyo maadaama aad sax sheegtay inay tahay tabashada reer laascaanood yaa wax seegeen halkeese wax ka baxeen maanta haddaana waxba ku idlaanayn cidna farsa ku godi maayo anugu mar haddaana waxba ku go-ayn cidna farsa ku godi maayo soomaad garan. axmed maxamed maxamuud siinaaye waxaa xusid mudan in arrimaha gobolka sool ay wax ka dhaqaajisay cali khaliif waad xustay allah u naxariistee wadahadal baa somalilan la furtay iyo in arrintooda meel la dhigo nidaamkii cali khaliif uu hogaaminayey intii ka dambeysay dad badan waxay qabaan in halkaasi waxa weeyaan dibicsanaan badan ay ka timi aragtidaasi abwan miyaanay sax ahayn silanya qudhayso sida ay arrinta ku hagaagi lahayd kama yeelin. silanya waxaa laga filaayey isagu waa la dhashado waa yaqiinay gurigu kula jira waa dabeecad yaqiin oo dhaqanka meesha u warayay intaan waxba qaybin ee sharciga koolina sii daynin warkiisa ee wasiirada qaybin ee dowladda dhisin inuu dhibaato isugu yeedho inuu dhado taliya inuu talaaay leeyihiin meesha ku soo daro talaaay leeyihiin inuu meesha ku soo daro soomaad garan ma dhaqaaqinoo sababaha ay u dhaqaaqi weydina waa in xukunkiisina dhammaaday xukunkii kale ee nidaamka la wareegay ee madaxweyne biixina aanay arrintii dhaqaajin kiisiina wax kama qaban oo dagaal baaba isna gacanta ay u geliyeen oo waaba dagaalameen dee silaayo isagana dagaal baabay gacanta la galeen soomaad garan. dee muuse biixina waxba kama qaban cabashadoodii iyo waxtirsigoodii in badan buu isdaba soconaye waxba kama qaban. in badan bay doodo ay waxa weeyaan isimada iyo garaadada iyo madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi ay la garnaqsadeen oo warbaahinta ay soo mariyeen garnaqsiyo iyo doodo ku saabsan arrinta oo ay leeyihiin war haddii xukuumaddii iyo ciddii talada haysay ay arrintayadii u dhega nuglaan weydey haldoorka kale ee somalilan oo nala eega oo waxa weeyaan arrintan waxaa laga qabto ma ku muuqataa in dad badan waxa weeya marka xukuumaddaba laga yimaado somalilan oo dhan iyo haldoorku iyo odayaashu ay ka gaabiyeenba arrintaa inay ka daba tagaan somalilan guursiya u taliya cid sadkii ay lahayd taladii ay meesha ku habboonayd meesha ka qabatay golaha guursida iyo golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada mid wixii ay arrintu ku degi lahayd qabtay oo tallaabo ka qaaday kuma jiro soomaad garan. dhulbahantana sida la moodayo ka hanweynaa waa ka hanwenya sida loo haysay ee lalahaa waxaasaa ku filan dhulbahanta laba wasiirida kuma filla soomaad garan. awooddii waxaa la isugu geeyay laba wasiir la siiyo dee dhulbahanta dhan watiirsanaya talada wax laga siiyo. dadku waxay u arkaan arrintu inay sii fogaatay maxaa kuu muuqda adiga aniga waxaa maanta ii muuqda maanta iyo maalintii hore waa kala jaad
maanta khasaare badan baa dhacay maalintii hore waa fududayd waxaa sharci la furo iyo heer laga wada hadlo iyo shaqaale la kordhiyo iyo maaliyadda wax la iska siiyo iyo waxbay ay lahayd maanta intii way ka fara badan tahay seeftu maanta galka mana leega mana eka way ballaadhatay waxaan leeyahay maantana wax ka qabashay leedahay waddada xalka ugu habboon ee xalkaasi loo mari karo ama arrinta laascaanood xalkeeda maxaad u aragtaa tala ahaan iyo aragti ahaan talada wax laga siiyo dhulbaante ha la ogolaado in talada wax laga siiyo talada dhulbaante weligii horaan u sheegay lama gumaysan weligood gacanta laguma qaban dhulbaante dowladda ingiriisna oo kuwii la dagaalamay siday isu eryanayeen ayay ku kacda maalinna heshiis kama dhicin dowladduna waxay ka gaadhaba waa soo xidhaysay iyaguna waxay arkaan waa dilayeen dooddu maanta waxay taagan tahayba oo reer laascaanood iyo madaxa dhaqanka deegaankaasi ay ku doodayaan mid ka duwan tii hore oo ah deegaankan ha ka baxaan somalilan ciidamadeeda ha kala baxaan dooddu halkii waa ka tagtay dooddaas garaadadu ma sax baa wakhtigan maya iyagana ka dhab maaha maygagle iyo qoriilgud cashuur lagu kala qaadi kari maayo oog iyo gumaysa cashuur lagu kala qaadi kari maayo gaaba la qaybin maayo qaarna magac kale la siin maayo qaarna somalilan la siin maayo waxay u baahan tahay waxay ku soo dhowaanaysa sidaasi taladu waxay ku soo dhowaanayso in la yeelo kunaanta raagaya laba qabiileeda kala gaadhay garmadoobe kabir lagu dilayo gagana laaloogay karaabiyada tarantiya gandiya xaaja lagu guulay gaftarimay waxaa loo guraa eelgamaarshay u baahan tahay dad ay nabaddu ka dhab tahay dhulbaanta wuxuu u yahay dalka ka yahay og ayay u baahan tahay wax quur bay u baahan tahay somalilan inay wax quudho weliba magacan la hayste ee laleeyahay la isaaqaynayaa inuu wax go-aamiyo wax quudho oo u bandhigo waxa lagu soo hogto ayay u baahan tahay war waxaan leeyahay dagaalku aaya ma laha dhulbahantana waxaa taladiisi weeye dhulbahante waxaan ku xisaabsanin waxaa dhimanaya geedka dhimanaya dhagaxa dhimanaya ciidda dhimanaysa caruurta dhimanaysa guriga dhimanaya hasha dhimanaysa neefka ariga dhimanaya looda dhimanaysa faraska dhimanaya biyo mareenka dhimanaya dhaqaalaha tegaya waxa oo dhamme in dhulbahanta leeyahay baana ku xisaabsanin habasha oo dhan waxaa la odhanayaa 12 nin baa ka dhintay garxaajis oo dhan waxaa la odhanayaa 9 nin baa ka dhintay ninba reer buu ku hagaagayaa dagaalku naf uma laha iyaga waxa u eg inaanay dagaal oogin weligeedba meel lagu kala cashuur qaato oo wax lagu qaybsado ilaahay kuma abuurin labada reer taasi waa taa ta kalena waxa weeye dhulbahanta wuxuu yahay hala garto war dhulbahanta wuxuu yahay hala garto war dhulbahanta quursi yaan la shaqeeyanaysanne dhulbahanta waa reer qadiimiya oo sooyaala oo jireena oo dalka ku soo dhintay oo ku soo hawshooday oo in badan leh dal badan leh hala aqoonsado ha loo qabsoomo wuxuu yahay waxa lagula qaybsado wuxuu yahay dhulbahanta wuxuu yahay waxa lagula qaybsado waa sida gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdisaaq khaliif axmed oo deegaanka ka soo jeeda wuxuu fadhiyaa magaalada laascaanood xarunta gobolka sool intii arrintani socotay wuu hadlay dhowr jeer waxaanu ka hadlay arrimahan ku saabsan xalkan oo uu sheegay isaga laftiisu isagoo gudoomiyihii baarlamankaa inuu dab u arko in ciidamada somalilan laga soo saaro gobolka sool ciidamaduna ay baneeyaan hadalkaasi sideed u arkaysa somalilan ha ka baxdo laascaanood waa laba ujeedo ma lalahaa ha ka soo faydato oo ha ka timaado dowlad kale ha degto mise lalahaa gudaheeda taladiisa ha ka baxdo haddii laleeyahay talada dhulbahante ha ka soo faydato oo ha ka timaado oo ha ka soo dhammaato suuragal maaha suurageli mayse ceelgaabana marka waa lagu kala baxayaa buhoodlana waa la wada leeyahay waa lagu kala baxayaa inta wax la qaybinayaabaa gobolkuwa dhacaya ma garata dhulbahante waxaan anugu odhan lahaa taladiisi waa dhowdahaye ha laga daayo mareegdiidada ha laga daayo
siduu yahay wax loogu ogolaado ereygan uu yidhi ninka guddoomiyuhu ma tashan cabdirasaaq khaliif ma tashan waxaa laga eegayey maanta 4 sane ninka saddexaad baa dalka u taliya inuu isagu miiska dhirbaxaabaa laga eegayo o yidhahdo war ma dhacayso sidani ma dhacayso ka daaya dadka xabadda ka daaya dadka khaladka u dhiga dadku wuxuu leeyahay inuu dad samaysaa baa loo baahan yahay oo weliba iminka dad badan baa ogolaaday iminka weliba dad badan baa ogolaaday hareer kaga jire xabad in lagu taliyo ninkii ku taliyey anigu waan ka soo horjeeda xabad ninkii ku taliyey colaadaha soomaalida ka dhex dhici jiray marar badan bal natiijada colaadda iyo colaadihii hore soomaaliya gashay natiijooyinkii ugu waaweynaa laga faa'iideyey ba dadka dib u xasuusi waa naafo sariflaha boondhari baa dhex joogaa lambarka saadkaad ka sarifanaysaa waa 324 hadda waxaad doonaysaa inaad iib dahab ka sarifato 9324 ama booqa xarunta boondhari oo ku taalla wadada madaxtooyada waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha 3 cool baa jira baa layidhi coolka kani waa kugu sahlan oo coolka biyaha iyo coolka dabka iyo coolka ragga kaasaa ugu sahlan ragga waxaa lala simaa dab intuu ka soo baxay badda qarkeeda soo baalaarsaday dalka soomaalida dhameeyey tukrigu beer dhawaad qabsaday dalkaas oo kale colaaddu waa dab iyo daad wax qaada waa masiibo colaaddii dalka ka dhacday ee soo martay tamaanta ma ahayn tan iyo tii maxamed siyaad barre aa isku mid ahaa annagaa garanayna wixiina qabsaday wallaahi anigu waxaan odhan lahaa sidana laga daayo colaaddi waa naafo xuduudda doodaha somalilan iyo dowladnimada marka laga hadlayo doodda somalilan ee ah xuduudkii ingiriisku dhigay waxaa dooddaa lafdhabar u ah xuduudkii ingiriisku dhigay maxaa dhifna u dhexeeya xuduudada kale ee uu dhigay ingiriisku ee waxa weeyaan deegaanada kenya iyo etoobiya oo kale iyo kan somalilan kolley goobjoog baa lahay wax tabashaday ku jiraan waxba xuduudda ingiriisku dhigay dhulbahantaa leh oo degaanu ah dhulbahantana waxaa la soo raaciyey somalilan haddii somalilan diido oo ay suuro geli weydo xuduud noqonaysa xuduud dagaal bay noqonaysaa soomaad garan xuduud dagaal bay noqonaysaa waxay u baahan tahay waxay ku jirtaa wax tirsiga waxaa keenay xuduuddan kudhegeeda iyaga ku dhegi lahaa iyagan cidna u ogolaadeen oo wax tirsiga hala dhameeyo hadalka laysma saarsaare hadda sar baa la gooyaaye hadalku wuxuu ku dhan yahay hala dhameeyo wax tirsiga waxaa tirsiga hala dhameeyo ha loo soo tirib dhigo oo si niya ah ha loo garmariyo dhulbahante aad baad abwaan u mahadsan tahay annagoo kaaga mahad celinaa waraysigeena oo daqiiqadii ugu dambeeyey ku jirnaa wax badan baad ka tidhi oo suugaan kaga sheegtay kolley deegaanada iminka colaadu ka socdaan iyo sool bal galabta bulshada ku daawanaysa wax ma ka xasuusinaysaa waxaa weeyaan heesihii iyo awraartii aad in badan ka tidhi deegaanada beri dhaweyd oo aan yar maray dhulkooda ayaa halkan laygu weydiiyey oo layidhi ka waran dhulkii aad ka timi deegaanadaasaan soo marmara anigu waa meeshaan ku koray buuhoodle anu buuhoodlaan ku koray dalkana buuhoodlaan reer buuhoodlaan ahado buuhoodlaan imankana qorlugud baan deganahado reer buuhoodlaan unaa markii horena buuhoodlaan ku kora mid baa galab naga caraabadoo xadhiranku u caraabay subaxii dambuu soo noqday cawar hayaag baan odhan jiray subaxii dambaa ayuu marba dhowr qof buu salaamay wax isku hagaajiyey mooyo dhowrkii qofaa qof waliba wejiga ka dadbo si cadhaysan uga dhaqaaqay wuxuu ihi war reer buuhoodle saa ka wada cadhaysanya ina walwalba cid isqabteen buuri ma ina walwalba cid isqabteen anigu haddaanu cid isqabanno qof waliba waa maagi jira odhan jira maxaa wiilka gabadh dhashay kuu geeyey waxay dalka ka duwayeen taasaa jirta wiilka qofka gabadhooda dhashay ma ogolo dhexdooda in lagula hadlo dhaqanu ma ahayn iminka aban maqlaya dee waxbaa la laayeeyey waxbaa dabeecaddii aan ku qaransaday dabeecaddaasay ahayd halkan markaan ku soo noqday aan berigaa dhaweedaan soo maray ayaa layga waraystay
marka maansadii wada dhamin waayo maansan ugu jawaabay kaliisha maraan sadcaalay sooliga buuhood la gaadhay waxaan indhahayga saaray barbaar sumacii ku gaadhan sangiixin firin ku jooga sigaar iyo qaad aqoonin waxaan indhahayga saaray saddex marwo iyo dhabeelah sawfkoodii ubadka raaca saaq dhexe aaniman rugtooda waxaan indhahayga saaray karaad sawdacii ka muuqdo suldaanoo haybaddii leh siyaasada aanay waalin waxaan indhahayga saaray cuqaaliya soo jireenno arrinta suga oo saleeya islaamkana suludbeenin waxaan indhahayga saaray hablii aad sabarka mooday sugnaalida ugub dhexdooda ee aad sanqaroorka mooday fardii sayidkiiyo taleexi hablii sawraca qureerta lahaan jira midabka suurta hablii samarti iyo sariigta lahaa saamiga haliyeyga hablii sara joogsigooda lamoodayo nebigii saaxiil hablii samirka iyo xoshoodka weliga saahiday la mooday hablii saddex qayd xidaysan dhacliyo boqorbaarka soohan xidhnaan jiray abusalmaanta ka seeraan jiray xumaanta ayaan indhahayga saaray waxaan indhahayga saaray sikada dahab iyo xariira waxaan indhahayga saaray siraad baxayaan dabaynin waxaan indhahayga saaray sifaadle iyo karuura waxaan indhahayga saaray sareeda ilaah ku deeqay heestii waa badnayde inta aan kaa xasuusiyo waynagu filan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan hore walanwal oo halkan oo ah magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer aanu ku soo booqannay waraysina kula yeelannay abwaan annagiyo bahda horyaal aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa